Abwaan Yusuf Saaci oo maanta telefishanka Star wareysi ku siiyay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay gowaadhidii uu madaxweynaha Soomaaliland maalinimadii shalay toogu balan qaaday inuu sanad walba bixinayo Abwaanku isagoo arintaas ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waliba aan kugu sii laree wuxuu kala hadana si balan qaaday inuu sanad walba bixinayo su'aashaas arintaas shalay to su'aalo badan ba ka dhashay oo aad la isu weydiiyay oo ah koow maxaa sababay mucaaradku inay codsi baabureed ay keenaan gaadiid la'aan baa haysa ma ujeedo kale lahaayeen taasi waa su'aal taagan su'aasha labaadna xagga madaxweynaha ayuu noqonaysaa waxa weeye iyana xoolahan la bixiyo madaxweynuhu bixinayo yaale madaxweynaha waynu ognahay oo hantidiisa muu diiwaan gelin mushaharkiisana waynu naqaanaa labadan gaadhi qiimahooda waxaa lagu sheegay $70,000 gaadhiga waa $30,000 marka su'aashu waxa weeye madaxweyne hantidan aada bixinayso yaale anigoo ah dadka ugu yar malaa xilliyo aan baabuurta keeni jiray gaadiidka dubi ka soo iibsan jiray waxaan xasuustaa $8,000 oo cashuura layga qaado marka aanan cid kaleba u hadlin anigu waxaan ka mid ahay dadka daba socda hantida cashuurta ee laga qaadayey ee dowladdu ka qaadaysay dee kumana qanacsani in madaxweynuhu wax uu bixin karaa oo su'aashaydu ma aha muxuu wax bixiyey maaha laakiin tani waxay noqonaysaa mahmahadii soomaalida ahayd waa weyn bari kushub yacni qof aan u baahnayn madaxweynuhu waynu eegaa meesha uu wax ku bixinayo dee baahideeda intaasoo dhakhtar intaasoo meelood oo wax loo siin lahaaba yaa taagan su'aasha aan igu soo noqotay aan xasuustay waxaa ka mid ah xilligii Daahir Riyaale ayaa xaaskiisii marwadii Daahir Riyaale madaxweyne xilligaa ayaa iskuul gebilayaabay lacag ugu deeqday $7,800 meelaha lacagtani mako kale tani mako kale abay ahayd Faisal Cali Waraabe yimi TV-ga wuxuu xagee ka keentay gabadh lacagta dee anana maanta waxa weyn madaxweynuhu waxa uu ka keenaya lacagtan marka su'aashaydu waa taa hantidaas ayaa calaamad su'aashaas saaran tahay shalay tala bixiyey dee madaxweynaha iyo dowladdiisana waxaan lahaa waxaanu lagugu taageeray musuqmaasuqii baan xidhay oo han daraabay waa lagugu taageeray laakiin madaxweynuhu waddada shalay aad furtay waa laga haboonaa kaliya waxaa ku eka inaad tidhaahdo anigu hanti ammaana baan hayaa dee ammaanana ma bixin karo aniguna gaadhi iibsan maayo cidna u iibin maayo haddii cid wax bixinaysa ninkii mulkiile ahaa ee taajirka ahaa da waxa idinu saddexda xisbiba saddex gaadhi siiyay isagu ama marka xaysisa ka daya ama si kalaha uga daya inuu dhaahdo saddexda gaadhaan idigu deeqay asxaabta laakiin madaxweynaha iyo labada xisbi mucaarad intuba hantii ammaano abay hayaa ammaanana laguma takrifali karo oo dee dadka masaakiinta abaale laga yaaba inaan dabba qaarkood loo shidin marka hadalkaygu wuxuu daaran yahay dee waa halkii uu ka yidhi in Hadraawi ayaa siyaad rakuud maxaan ku siiyaa wuxuu yidhi gabay markaa tiri inta fudud dabayshiyo duufaan ha qaadee ka danaysa la yidhi buur doobi buu waxa la yidhi daadi baan se ka xigsaday ninkaas isagoo jeel ka soo baxay oo shan sano xidhnaa ayuu diiday xoolaha ummadda inuu qaato dhowr iyo toddobaatanki marka diinta iyo dhaqanka iyo caqliga mid waliba wuxuuna farayaa qofkii ammaanahaya inaanu ku takrifalin ee ammaanada dadka masaakiinta ah uu u xiftiyo marka taladeedu waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne wixii dambe de iska ilaali tani marka dhacday madaxduna kaftan dee laga aqbali maayo madaxweyne ama nin madaxweyne doonaya waan kaftamayay ta ka socon mayso waa kaftamayay ma soconayso kaftanku meel aan warbaahin joogin ku kaftama laakiin mar haddaad warbaahinta hor timaado hadalkaagu ummadda way miisaamaysaa way dhegaysanaysaa way qiimeynaysaa marka kelmadeedu aniga maanta waxa weeye war waxaa yaree ummaddana shaqo badanina ma jirto oo dadku uma shaqo tago wax dabada aynu u diraana ma jirto dee dadka intaa jooga inta yaree saalaxweytada aynu hayno haddii baabuur qaaliya iyo baabuurta xaragada aynu isugu iibino oo fagaaraha aynu baabuur isugu faano dee meel gaari mayno madaxweynuhu wuxuu yidhi markuu hadlayay 175 dowladood yaanu ka mid nahay oo faqiira waxaanu doonaa inaanu safka hore aynu gallo oo yacni dadaalo dee madaxweyne seen wuxuu galaynaa suudigan wixiiba baabuur qaaliya isku guddoonsiiyo raaxa ah seynu saf hore ku galaynaa marka nuxurkaygu aniga waxa iga weeye uun igama aha inaan eedeeyo ama duro laakiin waxa uun taladeedu ku biyashubaysaa waxa yaree la hayo in la ilaaliyo
ولي بانو وحن سوتش يدن لها حتى مدى حدينه طخان يركر راع أو بأورت هاي رجبان الشدال كبدا نعبين كوا راح هذا يدن كلفتو نسكداي كوا ير رجبان راع حتى هذي مدى حدينه وحب حين يكون يساب بدن أيوة يلا مدى حتى يدي مالها ده حس يهرو له يبي لكن العقد إن مربى من العصب للجليو ها مالا بدن أو كلو كهبون أنت صورنا حنوسنا يانكرنا إياه ودلك تشوفه ورجل شبابي يكون أو عمايا أو نختاره وباهن أو يحطر الهيد أنت صور نافع أو يحطر الهيد أنت خلاص معارك نوحنا إلا بذا بابور ويدكو هذا البدن إياه مركز تاع سوق ولا سوق بحران هذا الهين تبلشدو ويدكو بدن إياه ويا ماشي لقي ماشي كي ما دين بالأوجي هاي بابور تيني هري ورلو ما هي ماشي خلاص ما دين لبذا هو الجو رحية وحنا لها ورسنافيو اسمه تالدا وباهن أمبراسكا وكنت هيك يعني وانا الله حسب يدا معارض كنا انت سنة كنا خلاص تاني لها جستك أبوان يوسف شاعر وهذا الكيس نسي وطايا وحو شركة ده هو وين يدلك وقو باقي ان يدلك مركا اي مال قشان ايان اي كوم مال قشان وحيا بها شقا أبورك لقهلا يو يوسيدو كلا وحسو سارك دلك أبوان كوارين تاسي كهل يا وحولي كمبنية ده يقال لفتو ده يعني كمبنية كنا ميلبان isagana aan ka taageersanayn baahiyo badan oo kala jira inu leenahay in maanta baabuur ro kambaniyadii waa weynay tijaarta ahaa ay baabuurteen khaatiyanka ka taagneen ee wadada u laayeen ee dadkii xisbinka iyo shilka ku mariyay inay hadana inagu soo kordhiyaan taasina muhiim ah kambaniga dahab shil iyo kuwa kale soo socdaba waxaan aan oran lahaa waxyaabo dadka wax soo saar raa shaqo abuur raa ayaa ficiina keenana warshadahan yar yar ee fudud ama kuwa weyn buu keenay karaan imkan taas kambarigaasi keenay warshad kaluunka ama wax kale soo saarta ayaanu dhaami lahayn shaqo ahaan iyo wax soo saar ahaanba kambarigada taasan kula talin laha xamse jaamac xuseen xamse woo star tv hargeysa